kulan waa mar kaleeto iyo sheekadeenii xiisaha badnayd ee xishoodka hablaha iyo xanuunka jacaylka oo qaybteedii labaatanaad ay noo maraysay subeer iyo hodan oo isku raacay casho kadibna aad isaga xog waraystay waayahoogii jacayl ee midalba gaarkiisa u soo maray. haddaba aynu u gudagalno qaybtii 21aad ee sheekada iyo halku ku dambeeyey kulankii habeenka ee Salma iyo Hodan. Hodan oo subeer u wada sheekadii jacaylkii soo dhex maray iyadii Mustafa ayaa tiri, waagii markii uu baryey halkii aan ka qaadi lahaa warqadda, waxaan arkay hal sawir oo uu leeyahay oo uu ii soo diray muddadii ugu horreysay ee uu baxay. waxaan xasuustay wanaag fara badan iyo jacaylkaygii. waxay igu kaliftay inaan ka joogo oo aanan dirin warqaddii, balse markii dambe waxaan soo qaaday ajaladii ay ku jirtay qoraalku, waxaanan la soo aaday ama ula soo boqoolay halkii aan ka diri lahaa. sidii baanan ku diray wakhtiga aan dirayana, waxaan isku arkayay inaan ahaa dembiile, marna waxaan dareemayay inaan saxanahay oo labadaa dhexdooda ayaan ku jiray. halkaa markii ay marinayso ayaa inankii ay ka dalbeen cashada uu u keenay. waxaan yara gooyin ama hakaday hadalkii taxanaha ahaa ee u socday, isla markaana waxoogaa qaadqaadasho ah kadib subeer kamu daynin su'aashii, waayo isaga laftarkiisa ayaa xiisaynaya halka uu ku dhammaanayo hadalkani. waxaan ku yidhi, maxaa dhacay Hodan wixii intaa ka dambeeyey? Hodan iyada oo markaa afka gacanta ku sii wada oo qoslaysa ayay ku tiri, subeerow maad yara daysid, caawo oo dhan baan kuu sheekaynayay oo waan daalanahay, adna waad aamusnayde. waxaanan jeclaa inaad adigu i beddesho, haddaad si jeclaatay inaan sii wado waayahay. way baxday bay tiri warqaddii, oo weliba laba email oo uu lahaa ayaan labadaba ugu diray. waanan ogahay inuu isla aruurta ama wakhtigaasiba helayo. waxaan u qoray xaalad kasta oo jirta si aanu isku odhanin soo raaligeli. waxaanan u raaciyey warqaddii uu saaxiibadii u dirayey ee igu soo khaldantay aniga, taas oo ahayd marag furka ama shayga keliya ee aanu dafiri karaynin ama daah furayey shirqoolka dahsoon iyo booraanta uu ii qoday ee uu iigu talagalay inaanan ka soo bixin weligay inta aan noolahay. markii aan ka soo baxay goobtii internetka ee aan dib ugu soo noqday guriga, ayaa waxaa igu soo dhacay telefoon. waa isagii, waana maalintii saddexaad ee uu jooga magaalada. wuxuu doonayaa inuu ii sheego inaan u imaado oo aan iswaraysano. waxaanan u sheegay inaan u iman doono, balse inta aanan u imanin uu akhriyo fariinta aan u dhigay een ku soo diray emailka. wuu iga ogolaaday isaga oo dhowr goor isku dayay inuu i weydiiyo fariintaasi waxa ay tahay, balse waan iska diiday. waxa aanan iloobi karaynin ninkaasi mar keliya kamaan dareemin hadal qalooc ku jiro, mar walbana wuxuu igula hadlayay farxaddii ugu dambeysay oo waxaad moodaysayba inuu damaashaad aroos durduuranayo, oo wakhti kasta afkiisa waxaa ka soo baxayay erya naxariis badan oo ah kuwa naftayda ka dhigay inuu noqdo jirkaygu inuu sida shibiga u daldalooshamo. subeerow, waayaha ninkaasi isoo mariyey haddii aan kuu sii wado uu akhristay warqaddii, waxaanu isku dayey inuu iga qanciyo, hase ahaatee wakhtigaa diyaar umaan ahayn xataa inaan salaan ka qaado, waayo hore ayaan u go'aansaday una ogaaday waxa uu yahay. muddo markii uu joogay Mustafa wuxuu isku dayey inuu guursado gabadhii ayaan, wakhtigii lagu guda jiray diyaarinta meherka ayuu xanuunsaday, haddana isaga oo weli xanuunsanaya ayaa loo mihriyey inantii. xanuunkaasi oo ahaa mid xagga maskaxda ah oo wakhtigaasi si kusoo booda ah ugu yimid. dalabgalkii ugu horreeyeyba ayaan way uuraysatay, isagana waxaa ku sii kordhay xanuunkii, waxaana lagu xidhay guriga dhexdiisa.
ayaana sidii ayay dib ugu noqotay gurigoodii. Markii ay halkaa marisay arrintu way ka soo reen weyday rajadii Mustafa. Dhakhaatiir badan ayaana isku daba martay. Aakhirkiina waxay noqotay in loo diro dhakhtar dibadda ah, waxaana la geeyay dalka Itoobiya. Hodan oo sii wada sheekadeedii ayaa waxay tiri, markii uu muddo 8 bilood ah sii maqnaa, ayaan way umushay, waxaanay u dhashay wiil. Caafimaadkeedu ayaan ma xuma, xaafadda ay ka dhalatayna si weyn ayay ugu dadaaleen. Xagga kalena Mustafa reerka uu ka soo jeedaana hadba wixii ay karayaan ayay ugu keeni jireen guriga. Aniga qudhaydu waan u tegay dhowr goor oo waxaan raacay gabadh ay saaxiib ahaayeen oo aan anaguna saaxiib ahayn. Haddaad aragto inantaa ayaan quruxdeeda, dabeecaddeeda, qalbi wanaageeda, furfurnaanteeda iyo daacadnimadeeda, subeerow ma garan karo qof aan ku masaali karo. Arrintaasi waxay u sahashay in Ilaahay aanu ku dhibin dhalmadii iyo haynta ilmihii yaraaba, waxaanay si qurux badan u korsatay wiilkeedii. Halkaa markay marayso ayuu subeer sheekadii qaatay, waxaanu ku yidhi, hore ayaa loo yidhi dumar waa baraaraha, ragna waa ba'iise, nin afkiisu bayd adag kaga giijiye boqolaha alluunbaa ka bixiye isbambaanin weydee. Xaaladaydu hodanay aniga halkaasay maraysaa, kumana dambaabi karo oo ma odhan karo inanta Salmi cid ayay la sheekaysataa oo ay kaaga baxaysaa. Waxaan si aad ula yaabanahay isbeddelka xoog ah ee ku yimid Salma. Way fiican tahay nolosha marka uu qofku kula fahmayo ee tadawurka iyo horumarka aad samaynaysaan uu yahay mid labada dhinacba ka imanaya. Waxaase wax aad looga naxo ah hadduu reerku dhinac ka dhisnaado, dhanka kalena holac ka soo galo. Maan siisteen adduunyada ayaan qura hadday Salmi iyo galaabi lahayd dhibaatada ay haysata iyo heerka jacaylkeedu iga taagan yahay. Waxa kale oo iyaduna aad iigu mudan oo hodanay aan dhexdooda ku dhintay waad ogtahay, oo reerka aan ka soo jeedaa ma ogola Salba. Waxay ila doonayaan inaan gabadh kale guursado kol ay adigaba ahaato, iyadoo ay waxaas oo dhimi jiraan, iyadoo mashquulka naftaydu ku jirto, iyadoo ay yar tahay inta aan si wanaagsan u fakraaba, iyadoo aan xitaa iloobo inta badan inaan iska beddelo dharka aan xidhanahay oo dadku igula yaabaan, ayaa haddana waxaan aad iyo aad ula yaabanahay sida aan mar keliya gacalisadeedu u ogeyn heerka iyo dhererka ama dhumucda jacaylkeedu uu jiifo jirkayga. Waxay igula yaabaan, waxay igu canaantaan, waxay igu caayayaan, iyo waxay igula kaftamaanba suuma ugid hodanay inay yihiin kelmado run ah oo aan qofna igu samaynin wax beena. Waxaas oo dhanna ay ii geysatay midii aan la wadaagay nolosha, midii aan ifka ugu jeclaa taan hablaha u daayay. Intaa kadib ayaa waxaa u yimid inankii hudheelka ka shaqaynayay, dabadeed wuxuu ku yidhi, walaalayaal raali ahaada, maan jeclayn inaan idinka soo dhex galo sheekada aad wadateen, laakiin wakhti badan ayaanu idin siinay, hoteelkuna mar hore ayuu ruwaxay. Iska dhammaysta, bal waxaanu idin siin doonaa muddo dambe oo 20 daqiiqo ah. Hodan iyo Subeer aad ayay ula yaabeen, mid walibana wuxuu si degdeg ah u eegay goor sheegtadii uu xidhnaa. Waxaanay tilmaamayaan 1:00 habeenimo oo rubuc dhiman. Dalku waa iska firiyey oo waynu ognahay nabadgelyadiisa, gaari ayay wataan oo ma lugaynayaan. Jabkuse wuxuu ka joogaa hodan xilligan siday ugu garaaci lahayd heerkoodii iyo halkii ay oran lahayd waan ka imid. Dhammaysta cashadii oo laga soo baxo dheelkii, intii lagu sii jiray jidka ayaa waxaa la degay qorshe ah in uu Subeer yiraahdo waxaan ka keenay xaflad iyada iyo walaashayhana. Nasiib wanaagse markii uu gurigii hor keenay waxaa ka furay isla wiilkii ay walaalahaayeen hodan ee maalintii horena isku arkay. Inta uu soo dhaqaaqay sidii maalintii hore ayuu ku yidhi, walaal Subeer ma nabadba, wiilku dareenba ma qaadan, xumaana kama filaya meesha, waayo labada reer aad ayay isku dhex galeen, habluhuna si xooga ayay saaxiibba u yihiin.
Subeer maalintii hore isaga oo gaariga ku dhex jira ayuu salaamay. Waqtigaasi uu ka soo daadagay gaariga waxaanu ugu yimid dulka isaga oo raali gelinaya muujinayana inuu kalgacal badan u qabo iyo qadarin. La isma salaami sidii baana lagu kala hoyday. In yar markii aanu sii socon ayuu soo garaacay moobalkii hodan. Markaasay ku tiri waxaad igu soo celisaa 15 daqiiqo kadib. Muddada ay u qabateena waaba inta uu ku gaarayo guriga. Geedkii ayaa laga furay. Aabihii Xaaji Damal oo aad uga warursanaa wiilkiisu waxa uu ku maqan yahay xilligan ayaa weydiiyey waxa ku dhacay iyo meesha uu ka yimid waqtiga. Subeer aad ayuu u tixgeliyaa aabihii isaga oo uu xishood badan ka muuqdo madaxana hoos u foorinaya ayuu ku yidhi. Aabo ma ilowsani in la isugayo oo reerku keligay ka fakaraya. Aabo khalad ayaan galay inaan hore u sii sheego ayaa ahayd waqtiga aan imanayo. Hadda kadibna u noqon maayo waanan kaa nixiyey ee aabo iska kay caafi. Xaaji Damal eryada naxariista leh ee xaqdhowrka waalidnimo ku dheehan yahay ee wiilkiisu ku yidhi aad ayuu ugu bogay. Isaga oo qoslaya ayuu galay qolkiisa waxaanu ku yidhi markii uu sii gelayay. Bal hablihiina eega waqtigaasi fadhiyaan daaradde. Dabadeed Subeer intuu u tegay hablahoodii ayuu la kaftamay. Waxaanu ku yidhi walaal waxaydaan idinku iraacin ama meel aydaan idinku ii dirin baan tegine waxaan israacnay oo aan waqtiga la soo joogay hodan. Haddaad been iga moodisaanna waa tani la hadla. Intuu garaacay ayaa markay ka qabatay uu ku yidhi hodanay maxkamad baan saaranahay reerkii oo dhammi bannaanka ayay joogaan cidda keliya ee ibadbaadin karta waa adiga ee u sheeg waxa aan ku habsaamay iyo hawsha aan hayay. Intay aad u qosashay ayay ku tiri iigu dhiib foonka muuna. Waxaanay u sheegtay oo waxay ku tiri aniga iyo Subeer labadeeduba caawa waan isxaal wareysanay manaanaan kala dhammaysan oo weli waxba iskugu kaaya dhiban. Muuni intay aad u qosashay ayay ku tiri waa khayr hadduu xaggaaga uun uu ku soo maqnaa. Hadha ayaa kala booday taleefanka dabadeedna waxay ku tiri hodan inankayga habeen dambe ha nooga yeeran hana naga kaxaysanin ma sidiinaadna moodaysaa inaanu leenahay inama badan. Marka aad u baahan tahay guriga ugu kaalay haddii kale inan yahay labadeenna ayaa isrifi doona. Inta ay aad u qosashay hodan ayay ku tidhi waa yahay dumaashiye iska dhiib taleefanka. Hana oo aan waxbaba qarin ayaa tiri oo dumaashi bilaagabaatiye ma isagaa soconayaba abaar bay iska sii kaftameen. Hablihii gurigoodii ayay galeen isaguna wuxuu ku soo noqday qolkiisii hurdada. Taleefankii laynka ayuu ka garaacay hodan halkii ayayna uga sii bilowday sheekadii waxaanay tidhi Mustafa sanad iyo laba bilood kadib ayaa la keenay magaalada isaga oo gacan naafo ka ah xiskiisuna aanu dhammayn laakiin sidii hore soo dhaama oo dadka soo garanaya. Ayaan muddo markii ay sidii u joogtay ayay ka dalbatay in laga siiyo warqadeedii. Dabadeedna labadii reer aad ayay isugu xumaadeen. Aakhirkiina ayaan sidii bay ku qaadatay warqadeedii oo ay ku kala tageen labadoodii. Mustafa wuxuu sidii ahaadaba muddo dambe ayay ku timid geeridii Allah oo maanta wuu inaga hooseeyaa Ilaahayna ha u naxariisto. Subeer wuxuu ku yidhi shayga nafsiga la yidhaahdo ama naxrinta dumarka isha hablaha hansiga gabdhaha ama laacdanka badan qofba sidaa u yaqaano haddii aanu qofku ka waantoobin aakhirkii waxa uu dambarsadaa inuu sidaa ku dambeeyo.
waayo mustafa allah u naxariistay ee uu heli karay inuu ama adiga ku fasaxo ama iyada uu fasaxo ilaahayna asa wajallaahiye cidnaba kagama tago gif uu galay oo uma dhaafo ilaa inta uu ka toobad keenayo waana waxa aan ka baqayo ee igu kalifay in adiga oo quruxda leh aan ku qoodi waayo inaan ku sheego ballan been ah sidan hore u soo sheegnay subax xagga diinta aad ayuu u yaqaanaa waxaanu ka mid yahay dhalinyarada farako tiriska ee ku wanaagsan tafsiirka quraanka kana adag shantooda salaadood hodan abbaar ayay aamusnayd waxaanay ku tiri subeerow caawa in badan ayaynu wada hadlinay waxaanay noloshayda u noqonaysaa taariikh ma garanayo muddo haatan lagu joogo ilaa 4 sano oo dhowdhow ayaan habeen habeenada ka mid ah sidaa ula hadlay wiilkii aan kuu sheegayay ee imika inaga hooseeya subeerow waxaan mar walba kugula talinayaa inaad ku taagnaato waddada oo aanad khiyaamaynin xataa haddii iyadu isku daydo inay ku khiyaamayso ahaw kala dulmo ahaw kala dhibo ahaw ka mar walba cawda ahaw ka aan mar walba qofka kale ka cadhaysiinin noqo mid aan dadku ku tilmaamin laba wajihi leh xaafadda aad ku nooshahay magaalada aad joogto iyo dhalinyarada aad ku dhex jirtaaba marka aad sheekadaada la hadalhayo waxaad tahay qof aan lahayn meel xun ama iin badan oo la sheego hase ahaatee dadku ma waayaan meel ay wax ka sheegaan iyaga ayaana ambaareeya oo qofka ku sheega eebta waxaana suurta gal ah tiyo lagaa gardaran yahay in haddana dhibta oo dhammi adiga ku fuusho waxaan kugula dardaarmayaa in aad adkaysato xijisato go'aanka aad haysato sumeer wuxuu ku yidhi walaal hodan waan ku daaliyey hurdadii baan kaa qaaday marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad isaamaxdo mar labaadkana waxaan ku weydiisanayaa inaanad dhib u arag muddada badan ee aad ila joogtay mar saddexaadkana waxaan kaaga mahad celinayaa sida aad u dheertahay hablaha maanta jooga in aan anigu ogahay walow aanay dumarku isku qorin qofka wanaaggiisa haddana walaashay hana markasta oo ay ila hadlayso waxay igu tiraahdaa ma jirto gabadh ka wanaagsan hodan oo aad guursan lahayd waxaan la yaabaabay ku tiri weli maan arag inan taas oo la hadlaysa wiil ama dariiqa la maraysa intaasi rikoordka waxaa si naaqusa oo aanay hodan maqlaynin uga socotaa hees ka mid ah heesihii uu duubtay muddooyinkan dambe ee intii dhibta iyo dholondholka ay ku riday salbay heestaa midhihiigana waxaa ka mid ah amuuraha jacaylkiio eedaadka caashaqa intaan kula ag joogaa ninba meel astaystay waa waxaa ilaag dumar arrimaha dantaydiiyo i ilowshay tiradeed ayaamahay dhaafshay orod orod ha ii iman af macaanahay odhan intii horeba eede hodan intay aad u qosashay ayay ku tiri habeen wanaagsan walaal waad mahadsan tahay aniguna waan daalanahay waana inoo waqti dambe insha allah sidii baana lagu kala seexday hodanay runtii waxaan ogaaday inay hani tahay saaxiibadaada koowaad maalintii labaad salma oo suuqa joogta una soo doontay alaab hay-addii ay u shaqaynaysay ayaa waxay aragtay hodan oo ka tallaabaysa waddada horena waa loo tusay hodan oo waxaa u tilmaantay gabadhii ay soo qaadeen subeer iyo hodan intii aanay waddadaba ka wada dhammaan ayay u yeedhay hodan waa warmoog oo waxba kama warqabto gaadhin cad ee ku soo leexday gabadhan cas iyo ninka la saaran ayuunbay arkaysaa yaabtay oo istiri talow ma cid kale ayay ku moodayaan dhaqaaqday oo haddana loo yeedh salma ayaa ka soo daadegtay gaadhigii waxaanay dhulka ugu timid hodan marka aad da ahaan eegto hodan iyo salma salma ayaa weyn oo hodan ayaa yar laakiin weynidu maaha da'da ee waa garaadka iyo maskaxda qofka ilaahay hadba inta uu ka siiyo salma ayaa bilowday hadalkii waxaanay ku tidhi
soo ma tihid inanta la yiraahdo hodan? Iyaduna waxay ugu jawaabtay haa. Markaas ayay mar labaad hadalkii sii bilowday oo Salmi ay ku tiri, waxaan ahay qof si weyn kuu doonaya, muddo badan ku raadinayay, araggaaga ayaa ii dhinnaa, maantase waan ku arkay, waxaanse u baahanahay in aynu ballanno oo aynu isku nimaadno hodane. Hodan yaab ayuu Ilaahay u keenay, waxaana ku tiri, walaal maxaad iiga baahanayd ee aad muddada ii raadinaysay ismaba naqaane. Dabadeedna Salma ayaa ku tiri, haddaynaan is aqoonin waynu isbaran doonaaye ee ma taqaanaa wiilka la yiraahdo Subeer. La soco qaybta 22-aad ee sheekadan xiisaha badan ee xishoodka hablaha iyo xanuunka jacaylka. Yeah.